السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ودمانتي نواني والسلامة قلبي وكتالين والله سيدا إيطابتين إنكاد بادن أنا نتابع أصحابتي ذا والله كوني بغجر إقرار النقل أصحابتي ذا فضلا هذا نقع صبتا وانيقو ياسمينة مرشبا ناكسن أنا ملك أصحابتي ذا والله كوني بغجر إقرار النقل أصحابتي ذا والله حتى ما أقاني وحان دخو هذا الكي ميلا كبلا بسم الله كده ميتا مقرانا يا أصحابتي ذا واني رالقلنا يا مر بادن أيقو سعودتين فيديو like ina maalin walba ni soo bandhigo laakiin igara noqdo ma isurta galeen waxa la ku qormayo wax kale ma wayn isma ogtahay like marka asxaabtida hubo ay fahansantihiin waan idreemaysiin anna sida ni fahsanahay wallahi bilay sida ii tabtan sida ugu xisay in ka daraan ni xisay wallahi laakiin video la sameynayo ma yara hooshi samayaro laakiin insha Allah ramadaan kan waan soo dhameystira insha Allah biinillaah وحي لا نقر مقفين ما نوين إن شاء الله سيدا رجينا محيطا رمضان كان بالله ولا دمات إنا نلسو وذاغو إن مركز صحاب جدا كان محاو جدا المعون ير رمضان كي وغوه الرئيسان معون مستيق لايك أن وح أسو أذيك تواي أذيكنا محاكا الله وحيابا ونشدي ذي جعلستي أن رمضان كان أسامي دهي إن واي marka waxa halkii ramadaan igu horeeyay anay xisdaxsana almost daxsana asqabna laakiin saddex ramadaan ay soo noqonay kana saddex noo سكان وقفر إها ومالينا يا مصاح سوستو إنو يا صحابتي إذا مركا وا رمضان كي يقوفر إسان كو دهو أني دهو أنا واحد سوى قطو صحابتي إذا مركا أن ألا بيرا كان كسو ديار سادي ساسنا مبادنو لكن محاجة لستنا نلوه داقة صحابتي إذا أن سيدا أختيهين محان هالستا كوفي ستيشن كوفي ستيشن كان محا أوتر قلي بحالهان ساو جيدا أن محاوا مركا وباقولي دوار كيدا أوبس أم سوري Guess what? You want to be heard that? In a kaya dila, the earth cake, we already have to the aligar and knock low and Markham Hawaii. Bakuli the Wulki Sawai, inshallah. And so get to Stahabo, Baku, Labo in Sedda. But I'm quite the brother will lie. He was at us happy that Elanka or Ramadan can assertay in Costa Yiga the Mali. I'm sure Hako Ramadan Kareem. What has happened to Ramadan Kareem in the day? Oh my god. يقرأ النقطة كوني بقدر يقرأ النقطة صحبت إذا رمضان كريم رمضان مبارك رمضان ونكسن قرك سلاح نوا فيديو أصحبت إذا والله هو إلهنا إنه رمضان كريم عفوا ويد عدي حال يقرأ النقطة مركا إن ألعب تنيرا سو أذك تاني لو ذا جايا كامرا دنا هستو أن لا الله أن لا نتوصي وحياة بحكم كويس إن شاء الله سلاور نقول شيء جاي محاوي ندهي مش كوفي ستيشن كي اوتال جلسة ده حبواي ان شاء الله ما حرا بقى انا كشب ده سكر ادنا علين سنجبيل نسكافيه وات ايفر ان شاء الله هكا كلنا حق هستا ان كانوا محاوا مت كان حدا نتوسي مت كان او كان ان مت كان ما عرفتي و غابي ما غابره مخا كبدا ميل او وحو كو استاغ ما لهان لكن مت كان ميلو كو استاغ يوليا سدا جدا دلواي and ma qadala haysta iska xisaabiya la indhiga la xisaabiya waxaan dawada dhalo anil kafta maya mid kan dhalo ayuu igi laakiin dhalo ma ahan asxaabtiida and caagway maqal maqal kada like i hope maqlasin kan caagway asxaabtiida and marka halkaan wax ku istaa dhaladan oo kal dhalada kale oo miskiil ay qaadaysa wax walba ku ridan karta halkaan waxa ku yaalo loosiyaal way waxyaabahan akurid wax walba oo aragtina ku ridatid ku ridan karta insha Allah as leedahay ku rido halkaan iyada maxa haysta kiil ah kan miskiil ay qaadaysa kan kiil ayuu qaadaya labadan xabo laba xabo waayo labadan xabo waxa ugu talgashay ina kan biscuit oreo ku rito iyo mid kalena ku rito timirta insha Allah mid kana zabibka ayaa ugu talgalay asxaabtii la socda bahalkana wallahi waa jeclaaday oh my god maxaa ka yaalay laba xabo oo uu dhamaaday meel kale oo karadi waa ka waayay en halkaas uu jiday inuu pink pink ka dhimo qof laakiin purple waaye maxaa lagu talgalay ku karka marka cuntada karinaysid en oo qandada ka bixisid mise mikowga anything spatula ga isticmaalisa ka bixisid ina saaratid aa lagu talgalay marka asxaabtiida ila socda en anything oo isticmaali karta shumac yar mise ubax yar hadaa isid waa saari karta ma sha Allah ayu iyala oo qurux badan biya ku dhex jiro iyo bahalahaas it's so cute waka helay marka saaxiibtiid maxaa kala halkan iyalan dhahay marka kale oo caaga ah maxaa like maxaan dhahay wax la ku rido insha Allah anjirada ceeshka muufada anything briska suugada wuxu jiidaa malahan aya ku ridan karta bismillaah halkan noo yaladina insha Allah jikada soo hagaajiyo aan la soo wadaagay dana saaxiibtiida and iyo waxa saayala saaxiibtiid marka kale wax ku istaa caag kale
ان لبا حبه وايه او ادين اسكيل مشكل او كلا قاده سو مخنا اوت الغلي خدار يرا فريش كشن روا ان شاء الله اذا كريتو انا اوت الغلي اصحابتي ده انت له وايه وحيابهن سو غتاي ان اوت الغلي رمضان كلا وحياب كل وي جيران ان مركه مخان دهي سدان نيغو بدن هادلكي يو فيديو غا نيغو ديرينين مخان دهي وني كل برايا اديغا ان راشينكا يو وحيابها كلينينغ او لوت الغلي غوري لو نديفيو مسبش جيكدا ان وير logu talgalay lagu nadiifiyo wayaana insha Allah video kale niga soo sameeyay saaxiibtii markaa hadda kanaan isoo bandhigaya like wan isku soo xijin doona in kana maxay niga codsanay ina garabkayga tagnaadaan si awal garabkaygu tagnaadeen u tagnaateen and saaxiibtii da insha Allah bala ma niga qaaday laakiin sida rajaynayo maalinta ciid insha Allah dulay nafta nagu simoona gaarsiyo ani soo sameyn doona home tour ani soo bandhigi doona and idul qada saaxiibtida I know mar hore soo guuray but give me time saaxiibtida home tour mar badan iga cusubteen laakiin iga raal noqdo kuni boqol jir mise maxaa rajayna insha Allah one at a time in ani soo bandhigo oo hadda maxaa rajayna insha Allah jikada nigaaga bilaabo then amise hal mar kuni soo bandhigo wallahi bila ma garanayo لكن ان شاء الله سدا رجينا محيت هاي واخ اني كجعشي هين ان اني كلي انني لجعلاده او لكن وحيابا وبانتيني سبندغو اصحابتي يغرا لنقضه هرتو كني بقول جاي واني ادا امقناي ان شانل كان دتينا افرت والله ان ان لايك ان وحيابهان انت اقونتي دني لوداغو مركا اصحابتي هادلك منيغو ديرينا منيغو بدينايا ان شاء الله اصحابتي ان horto wa maqnaa laba bil ee ka badan ayaa maqnaa saaxiibtida halay waani maxaniga codsanaya in ay afisaan oo raaliga qaadataan eemada waani dignada saaxiibtida marka maxani leeyahay saaxiibtida ila socda insha Allah waxyaabo badan ayaa ni subada bishaan wa bil barakeesan ila qarkii sana waafaji dhamaantii anaka inta muslim ba saaxiibtida maxan leeyahay isku soo duceeyo in insha Allah maxan rajaynaya idi ina masajidku kuwada kulanno dhamaanteena intina Nairobi Kenya ila joogto wallahi ma qani in la tukan doono laakiin waa sida rajaynayo insha Allah tarabix oo la aadi jira waxaysay wallahi mashallah ka inay guriga lagu tukanoya ilaahay hanaga aqbala anaka inta muslim ba marka saaxiibtida hadalkay anigu badan waa ni xis anigu xistan in ka badan anay xiso wallahi saaxiibtida marka maxan leeyahay ila socda in ramadaan kan ان شاء الله قركس ايو وتا بلاش ما وصل لابن ياسمين اني كان حلك كلمه حاني قعدتنا محيتها سبسكرايب كا لايك كومنت كا ان شاء الله وحياه باجعش انه خوس يقول ربتان اصحابتي انه نوغو عصب فضلا نوغو سو دبا واني غو ياسمين ان لي قله نوغو سو دبا مخا ودا كريني موتيفيشن وحياه بدن اكهل دونتان ان شاء الله كوكينا اهاتو ستوريز اهاتو وح انيثينغ او باهنتين ان شاء الله اني كان كومنت خوس ايو سو ريبي دونتين ان انينا ان شاء الله انت تبرتي اقونتي ذا والله منيغا غرانايو وني سبندغي دونا انيثينغ اهاتو تشالنج اهاتو اند اي سو سام تشالنج او هو معان اي سميناي شوغر مسالا ملبحه عزبده لو كارينايو دورادا كل والله واني سو ايمن اي سو غبا دو كالي او سو تشالنج غرسيت ما شاء الله ايدنا ان مخان وو سفر دونا مركا صحابتي ذا اي هوب وان تو سميت كان هذلك hadalka aniga badiraan noqda maxaa waa tissue holder jikada ugu talgal insha Allah birwaye as ayu yala like isoo dhisama badan uu yala laakiin mid kana jiclaade arkabo kana ku qancay laakiin iyo ko maxaa yaleen oo sidoo hadda kan intu yahay oo inta ka ah ayaa soo arkay laakiin mid kan oo like no maxaa agtaa s arana adi qabkan ayu yala ka helay insha Allah waani la soo bandhig wadaagi doona isoo tissue ku dhex jiro iyo qabku jikada ku soo baxay insha Allah bi inna Allah sida rajayna horta maxay tahay aan horta masha Allah jikadeedu waa hagaajiyay hadda aan billaaw ila dhamaad masha Allah wax kama qad malahan aan hal hal waxii isbada nigu tusaya okay asxaabtayda wallahi aan hal hal ajnaasta ina nigu soo hagaajiyo umtaqanta hadowdi hadda kulli isku soo wada daro ani ahaantii sida jecelaystay hadda kulli isku soo wada daro laakiin waxaan noqonayaa video aad u dheer marka maxaa jecelaystay hal hal ani ahaantiida hal hal jecelaystay inaan isoo bandhigo marka saaxiibtayda afwan hadalkaan igu badiyay insha Allah cunti karinta igu codsateen xanuush kukintii hore way ni soo laaban doontaa saaxiibtayda and waan soo laabanaa insha Allah bi idnillaah wixii la iqormiso noo qoro dhamaantiina ma wayneyna mise ma gafeyna insha Allah saaxiibtayda ila socda hadalkaan igu badiyay anigu dheereeyo waayo muddo aad u badnayday aniga maqnay laakiin waan isoo laabtay saaxiibtayda insha Allah ee marka saaxiibtayda maxaan leeyahay daawasho wacan waxa ka eesheen horta saaxiibtayda waxyaabahan dhana u jidan wax soo iibi kan kunji waxa ka eheen kan ee kan kunji ka soo gaayeen wax soo gaday galmata ka soo gaday ee midkana maxaan ka soo gaday
aan ila beenig xijaab aan targa mas forka forka mas ama inta lagu iibiyo kasoo gaday laakiin inta kala dhan waxaan kasoo gaday kamkunzi aan kwan maxaliga siiyay 600 laga siiyay mid kana maxaliga siiyay Allah wallahi ma soo xasuusto afwan asxaabtayda yara leen noqda same to this one ma soo xasuusto kan iyo kan hal meelay kasoo iibiyay laakiin ma soo xasuusto the price afwan asxaabtayda yara leen noqda mid kan maxaa laga gadaa 400 shilin and waa hal iyo arana dollar ahaan bad bal qotshina laga gadaa qurux baa masha Allah and kuwana maxaa laga siiyay 300 laga siiyay asxaabtayda sida in 300 maxaa ka wada halkii xabbo 300 laga siiyay and kan maxaa laga siiyay 400 farbaga legacy kuna galma ta kasoo gaday I don't know like price code ma aqaan laakiin insha Allah hadartina ogaatin and comment kasi u soo reeba maxaaladana risk ku soo iibi hada in case heli karo hoos ani wax kasto change ma risk kale siyo boosadeedii la ku dhaxriday saaxiibtida ila socday markaas saaxiibtida hadalku anigu dheereeyay Yasmin oo maanta hadashay 11 daqiiqo waa walla yaab wallahi saaxiibtida markaa waxaan leeyahay daawasho waan markoo wadi mar labaad ramadaan kariim ramadaan mubarak saaxiibtida dhamaantina بالقير بالبركة سنة الله هذا ودي قبشان هي هذا اللي ما بدأ مركا ياسمين والله ونحيس صاحبتي أنت يحس إنك بدأ نحيس أي مركا محاني ليه هاي دوا شو عن أنت يقول عصب برشوا نفسي ياسمين اللي ده مركو ودي مرلا واد بواني والسلام يا فالله هذا نقول عصب تسكرايب لايك كومنت أن شير أصحابتي نلا وذاك وحياة بجع عشان كومنت كوس يوصل ربا هذا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته